munaasabadan lagu shaacinayay tartanka Qur'aanka Kariimka oo dhawaan laga bilaabi doono televisionka caalamiga Universal isla markaasna ay iska kaashanayaan maamulka sare ee televisionka caalamiga Universal iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Somale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid ah culimaadiinka ugu waaweyn ee Soomaaliland waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay isla markaasna ka warbixiyay tartanka Qur'aanka Kariimka ee dhawaan laga bilaabi doono televisionka caalamiga Universal maamulka sare ee televisionka caalamiga Universal ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Digale aniga ku hadlaya madaxa magaca maamulka sare ee televisionka caalamiga Universal waxaanu hadii la ka dhigo aanu gudbin bilaabi doona tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo laga bilaabi doono Soomaaliland magaalada Hargeysa tartankaas oo aanu doonayno ama ujeedadu ay tahay inaanu ku dhirigelino dhalinyarada yar yar soo koraysa si macni aan ugu barno shacaalka diinta Islaamka taas oo kamida policy-ga telefishka caalamiga Universal oo sida ogtiin baan aad iyo aad uga shaqeynaynaa dhinaca diiniga maxaadirin badan qabanaa sheekh badan baa tiifiga soo fadhiista ummada uga jawaabo wixii ku saabsan diinta waxaan jeclahay barnaamijkaas oo aan igala qab gali doonaa aan wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland inuu noob la mahdi ilaa ka dhigo khamiis soo socota waxaan noqon doonaa barnaamij joogta oo soconaya muddo 3 bilood ah runaanti waxaan sheegay aad ugu mahadceliyo wasaaradda diinta iyo qaafta kalinta lixaad kale ka qaadateen oo iyagu aad iyo aad ugu fududeeyay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allah uu noqdo tartan aad u anfacaa dhammaanba maxaa umada islaamka hadii la ka dhigo geesi kale waxa isaguna halkaas ka hadlay sheekh maxamed umar adirir oo kamid culimaadiinka ugu waaweyn Soomaaliland hadii ay dhacaysay tv-yada qaar kood in heesta lagu tartansiyo oo dabeetana heesaha kuwa xagga hore soo gala isruuxida la isruuxaya iyo codka iyo lagu tartansiinayo waxaan leenahay waa nasiib darro taas nasiib darro weey qofkii oo faaruqnimo lagu tartansiinayo weey marka tartanka qiimaha badani waa kan weeye waynu dhiri gelinaynaa haday tahay wasaaradda iyo haddii ay tahay ahlul quraanka oo halka wax fadhiya ragii xufaad ahaa iyo madariska qiimaha badan ragii madaxda ka ahaa TV-ga runtii taas oo kale inaga yeelayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxa kale inuu ugu mahadnaqaynaa walaalaheena ka qayb qaata dhaqaalahan mana filaya mashruucan inuu maalgelin waayo dadka muslimiinta ahi waa dad diintooda u hanweyn marka iyagana waxaynu ku dhiirigelinaynaa shirkadaha iyo dadka muxsiniinta aba inay cida hawsha wada iyo caruurta ku tartamaysa quraankaba dhaqaalahooda wax ka siiyaan oo ay maal galiyaan ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Somale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Aadan Cabdullaahi Cabdulle aan barnaamijkan waa tartan Qur'aan runtii ka duwan tartamadii hore waa barnaamij nacwad ka eegta kadii soo kala ah waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan waxa uu soconayaa marka hore 3 bilood buu soconayaa waxa ka qayb qaadan doona arday ilaa 6 arday ah ayaa ka qayb qaadan doonta insha Allahu ta'ala tusaale ahaan weegii waxa gali doona 5 arday 5ta arday markay galaan isla goobta ayaa lagu saxayaa ardayga marka kaalinta koowaad gala wala nood gareysana hoosta laga xariiqaya saasoo kale weegii ku xigna saasoo kale maxaan ku raaday 5ta arday uu galayaan guud ahaan bishii waxaa galaya marka 20 arday oo marka kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad kala gali doonaan ardaydii ka soo baxday wiiga inta markii aanu sameyno bisha kale ayaan uga sii gudbi doonaa sidaas ila jeedin marka bishaana 20 arday ba gali doona 4 arday baan ka soo bixi doonaa insha Allahu ta'ala guud ahaan 3 bilood marka soconaya 3 bilood waxa ka qayb qaadan doona marka 6 arday 6 ka arday waxaa ugu horeyn doona 12 arday 12ka ardayba hadan dib loo tartansiinaya kadib marka ay wasaaradu kula noocan oo kala ama xaflad u qaban doonta saas markan barnaamijka runtii noqon doona waa munaasabad runtii aan isla daadihiinayno amba aan wada qabanayno televisionka caalamiga ah ee Universal TV iyo runtii ay noqdeen TV isagu ugu dadaalay oo u soo dheereeyay inu quraanka tartanka quraan kariimka inu runtii qayb la xad la galiyo waqti la galiyo barnaamijka soo ku cusub runtii arladeena
مكاد حق مارت تي في هذا أدركته يترتنا هذا أدركته وكل عصبي هاي لكن تتن قرآن كتاب الشيخ محمد شاعري وحقوق أبناء ترى مدارستينه هي مساجد هذا وانو كابنا معلومها مناسبة هو أي سعدان مسابقة سعدنا تي في هذا رنتي ويسود دين ترى لكن متجارة أو تي في جو هرمت كي هاي وبحنا يجواز بحنا يا أو سي أسبوع لا أم مارت تضباط لا ويسود دين يو ورنتي وارن نوبلوا وأنا قمت هاد علني تي في جايونفيرسال في حد وين بينوت هيدا مانتين مناسبة غالية قا أي نمانت السجون مد أي نص وقام قابسي وزارة دا أوقفت يدين تو وين هو ما حد نقينا إلهنا سبحانه وتعالى وحنا كبرينا إن خير كذا يونا كذا إلهي سبحانه وتعالى وسيا وزارة دا نجيب عبدالله عبد الحيس تلفزيون عالمي جاي يونيفرسال مجلة هرقيسة.